Bismillahirrahmanirrahim. Mar labaad gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed odayaasha dhaqanka hawlwadeenada iyo ergada iyo marti sharafta waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinayaa tixgelinta iyo dulqaadka culaysaadka ay leedahay doorashada iyo waqtiga adagaynu ku jirno inaad u dulqaadateen. Waan idinka mahadcelinayaa. Waxaa kaloo idinka mahadcelinayaa xaaladda hadda lagu jira aadka u adag. Wax badan oo aan hadda sheegi lahaa waxaan saamaxaynu waqtiga iyo duruufaha. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay dhibaatada iyo culeyska uu ka gaaray mashaqadii halkan naga soo gaadhay oo dad qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo ahaa ay ku waxyeeloobeen. Anagoo kuwaas ka tiraayeysan baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan sidoo kaleeto doonayaa inaan u mahad celiyo cid walba oo qayb ka noqonaysa geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka 12-aad ee baarlamaanka ay yeelanaysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo runtii ah marxalad aad u adag iyo waqti aad u adag iyo mashaqo aad u badan inayna hortaalo. Qof walba oo ku soo biiray ama qof walba horey ugu soo jirayna uu dareensan yahay xaalad kasta oo adag aynu ku jirnana waxaan dareemi doonaa intii aan hore u sii dareeminay in ka badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta oo kaleeto aynu waddadii horumarka iyo aragtida cusub u guurayno. Waxaan ka codsan lahaa guddiga doorashooyinka heerarkiisa kala duwan in ay u dulqaataan una dhabar adeegaan marxaladda lagu jira ee mashaqaysan sida ay dowrkooda mar walba u dhammaystiri lahaayeen. Annaguna intii waaye aragnimo iyo aragti aan leenahay inaan hadda kadib ku garab istaagno, anagu idinka mahadcelinayna inaad noo samirteen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulka dowlad deegaankeennan oo iyaguna runtii isxilqaan badan dhinaca amniga iyo hirgelinta doorashadaba isku hawlaya. Waxay mudayn in loo mahadceliyo. Gaar ahaan waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo ciidamada ammaanka ee hirgelinaya xaaladan adag inay doorasho qabsoonto. Doorashooyinku waxaad ogtihiin inay tabashooyin iyo xanaf leeyihiin. Tabashooyinka iyo xanaftaas kursiga aan u tartamay ee 274 intii bahwadaagta lahaynu si gaara u qusayeyna inaan tabashadooda ku xalinayna habka ugu wanaagsan ee tanaasul iyo is-aragti fahan ay uga dhici lahayd. Taasoo runtii ah haddii la xaliyo qof walba inta itaalkiisaha inuu inta mujtamaca kaleeta uu soo gaarsiinaya xalis mayso. Taana waxaan ka noqonaynaa tusaalaha ugu horeeya tabashooyinka iyo xanafta ay leedahay doorashada inaan ka xalino dhankeenna kadibna aan usoo gudubno dhanka dadka kaleeta quseyso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subxaanallah.